بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنت سلامي غيرت السوشيال ميديا جلس على فيسبوك يوتيوب يقولوا لما أنت واحد الله يهي نهبي وناك سنة وعن هذا واحد الله يسون لو برنامج كلو جارة وعن كجها اللي دونه هدو الله يود له وسامحه مرحلة ذلك وكجرو مقلك يسود جهي يسوي شيء een sida ogtihiin in dalka isbeddel ka dhacay haddii isbeddelka markuu dhacay dad badan oo arkay meeshii inay ka dhalatay een oro ama kaan inuu wadanka qabsaday maanta waad ogtihiin waxa ka dhacay dhobley madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhobley yimid falna si shir gareya Uhuru Kenyatta ayaa maanta dhobley waxaan hubaa oo ay u soo ogeyn in madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo inuu soo ogeyn imaatinka Uhuru Kenyatta yato in aysan ogeyn oo aysan ka warqabin een golaha wasiirada ee Soomaaliya ee hadda siyaasiga xilka in aysan ogeyn raakiisha ciidanka sidee ku dhacday in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu yimaado Soomaaliya haddana waraysi arintaas ku saabsan ayaa idin soo gudbinaya haddana een Uhuru Kenyatta inuu yimaado oo uu meel dhagax dhigo hadii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu joogi lahaa waxa dhaca waa la yaabi lahaa waxa dhaca iyo waxa gabyo la tiriyo waxa leh Facebook la soo galo waa la yaabi lahaa leh waxa dhihi lahaa oo maanta dhan la sheekin lahaa waxa leh Kenya waddankii qabsatay dhobley Uhuru Kenyatta dhagax dhigay een Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Galguurta bixiyay gabadhaada guur ma laha gabadha Abgaal guur ma laha maanta la dhihi lahaa gabadha Abgaal guur ma laha hadda waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu aaday meesha la yiraahdo Jigjigo gabdhihii abgaalo dhan ay ku yahwiyo waxa la yiri wax guuraa malaha waa la soo gabiyo waxa u badnaa wax gabyaayay walaal oo in laf oo lafta iyo ogaadeeka iyo oo aqba lafta muxuuma adiga daaroodo dhan hadda wax lama qariyey moogtiin youtube garee sida Xasan Sheekh Maxamuud loo caay iyo nacalada lagu ridaayo Xasan Sheekh Maxamuud lama xisaabi karo war Uhuru Kenyatta wariyaashi xataa waxay ku soo baraarugeen maqribkii maanta maghribki ayaa waxa la arkay sawiradiisa oo Uhuru Kenyatta meel walba daadsan Uhuru Kenyatta sawiradiisa oo hadda meel walba daadsan asoo dhagax dhigaya bartamihii dhobley bartamihii dhobley ayuu dhagax dhigaya cid ka hadlayso Facebook soo gashay nin gabyayo oo farmaajo u gabyay nin qeylinayo oo yiri dhulkii Soomaaliya la qaatay ma jirin Alla ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud shalay Soomaaliya si fiican idagaysta gaar ahaan dadkan la hadlayo way yaqaaniin Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu u qeylinayay badda Soomaaliya baddi Soomaaliya oo yirabta Kenya inay qaadato ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qeylinayo uu dhahayay Alla ilaahay baddi lama qaadan karo fadlan sii sheegay baddi lama qaadan karo baddi soo xal raafiiri waxa la yiri qofka meedka iyo godka lama kala qarin karo oo meedkii waxa loo sii wadaa god in Soomaalida wax ay qarisa ma aha war Xasan Sheekh Maxamuud baddi ayuu soo dhinayay uu dhahayay Alla ilaahay baddi ya Kenya qaadatay maanta sidee ku dhacday Uhuru Kenyatta madaxweynaha Kenya in bila fasax la'aan bila amar la'aan ayadoo dawladda Soomaaliya aysan ogeyn inuu yimaado dhobley ay yimaado ciidamadiisa jooga soo booqdo laakiin koow waxay ahayd inuu Uhuru Kenyatta uu soo wargeliyo dawladda Soomaaliya in dawladda Soomaaliya uu soo wargeliyo in meediyaha warbaahinta ay ogaato in Uhuru Kenyatta imaanayo war waxaa la yaabanahay dhalinyarada muqdisho degan ama koonfurta degan war ma damiirka la adiyin shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud la caynayay oo loo gabyaayay idinka wax gabya ma leedin wax wax tiriya ma leedin wax indha furan ma leedin idinka dhan waxaad tihiin dad hurda hurda war madaxweynaha waxaa laga rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka jawaabo sababta keenta in Uhuru Kenyatta uu yimaado dhobley bila fasax la'aan maxaa keenay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta sharmaaka daahir aadan ku salaamayaa shakra maxaa keenay commentiin uu akhriyay maxaa keenay ilaahay idinku dhaarshay in Uhuru Kenyatta bila amar la'aan inuu yimaado dhobley uu dhagax dhigo maxaasa keenay in laga aamuso oo aan laga hadlin oo la qariyo war wixii shalay hadli jiray ma farmaajo kureer ahaayeen wixii shalay Xasan Sheekh Maxamuud farqaha ku dhignaa oo u gabyaayay ma farmaajo iskureer ahaayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya qofka markuu qalad galo waa in la qabtaa sidee ku dhacday Soomaaliya dowlad leh in Uhuru Kenyatta uu yimaado uu dhagax dhigo dhobley sidee ku dhacday
سيدي معقول كتاي ان اهورو كياتو او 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 دوبل انو يما اسكو سو صورو دحغلو اسو لا سكن ان تليي عيدمدا خوغا اسو لا سكن ان وزيرك غاشان دغا اسو اوسن ايسل اوغين وزارتي ارماها غودها اسو سن ايسل اوغين مدحويني سيدي كو خدا ان اهورو كياتو او يمادو ان دوبل او دغخ دغا ميل ام اهورو كيات اوغادين ونقدي حد اهورو كيات مو اوغادينا كسباي اوغادينا هيستان لاهي اهورو كيات مو اوغادين ونقدي نو شيغا لما رأوا موقت إن واحد لقري لما رأبو حد كسمعي إن شاء الله يلقب صدور لا يكين يا قبصته حد أهور كياته مع محمد زوير ونقضي أهور كياته محمد زويرة موجودين أهور كياته محمد زوير إنه محمد زوير موجودين ونقضي بلا أمر الآن بلا فصح الآن إسك إيمان كرا روبلي كسمعي واحد قاعد يقرأ كرا أوي ضدك إن شاء الله مركي حاسس شق محمود وآذي een meesha li yiraahdo een jigjiga aadi qirinta aaway arinta ka weyn nimankii badda Soomaaliya badda aan ku xiray madaxweynahooda iska yimid oo iska yimid oo bila amar la'aan dalkii soo galay bila amar la'aan isheg dhagax dhiga meel arintaas ka weyn Soomaalida damiirkii ma beeleen muxuu ugu hadlay madaxweynahayna aaway madaxweynaha jeegaysan aaway wadaniga daacad aha ya hadda waxa qeeliyo dhan waa hal reer aniga mida ogaad horta waxa qeeliyo jaq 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 afar laba tan sax laha waa hal reer waxayna isku dayaan dadka kale inay aamusiyaan dadka kale inay aamusiyaan wariyana ma aamusiin kartaan wallahi billahi talaana afkeena qaban karinna nacasiyati hada isku dayaan inaan aamusiisan hay'ata hay'ata lama du'adun waxaanu idin sheegay laabiyin war sidee ku dhaceysaa maxaa aniga midan la yaabanay waxay tahay maxaa lagu aamusan yahay oo dawladda aysan war ugu soo saarin Uhuru Kenyatta oo yimid Dublin oo haddana Dublin dhagax dhigo sawiro Dublin iskaga soo qaaday war hadda ninka waa ogaadeen dhaha